عليكم ورحمة الله وبركاته مروين إيه مدن يال واحد كسر دواتين برمامشكي أنا قوم قعدرني فنك إيه فنان كوني أكاسياس إكو يلا سبت كبض دايرون مروين إيه مدن يال ما أنت واحد مرتين وقع برمامشك فنك إيه فنان كدا داير ومراد حوش أحمد زياد بعد ما سمت هاي موسو مناسب جدا برنامج كان فنكي فنان فنكي فنان كي جيب لايف أقول تلاقي شيء فنان أنت ذلك هنا زياد بنك جامد ولا حوش عبد الله ان وحنا كسو مرتي قانا فنانين تدحه iyo kuwi horaba barnaamijku wuxuu furan yahay dhamaan fanaaniinta dalka iyo kuwa dibadda oo dhan sida laajligeed maalin walba oo arbaca waxaan duubnaa barnaamijka fanka iyo fanaanka kay baashka ay ka baxaan barnaamijyo farabadan oo kale aan waxaad ka soo qayb gashay maanta barnaamijka fanka iyo fanaanka aan kulli waxaad ka mid tahay dhalinyarada cusub ee fanka hadda de hanqar kala soo kacaysa waxaad is oran lahayd waad kaga qayb galaysaa fanka iyo fanaanka barnaamijkiisa maxaad ku qiyaasi lahayd intaanad miisig ahaan anad gelin bal heesta midheega cidalaba halkay ka timiday raad raaceegi abwaankii sameeyay la xamiistigi misisiyaagi bal after heesta heeska magaciisa nimca la raadaa abwaanka sameeyay oo abwaan saaxiibkay aad u daayar maxamed geedi buux la raaw anelka وانا كتير سمعيدا كبوليس كه لحن كنا يسقق أمبالة ميزي كنا واحد تومي خدير بلدس إياه تومي عطكنا إسلامي كه إن درين كا يهستا برسا عدد كودن دسران بل يديو عد أو بلا ميزي كه هاي سدقي السنة هاي نالك بحي نور كين دهاي نفتر حديداي نجي قبوتشاي تناولاي نجي يا قبوتشاي تناولاي واد ما سنتاي يا قبوتشاي تناولاي واد ما سنتاي مروين يا مدن يالبا وحان سغنبا وا هستي نجي يا امن معاي ان سدا ودوكسون هاين ان هوراي نيغو سو بندغي برامج كفنكي فنانك وحان فرصت كسينا فنانك عصب اي انقل كلا سو سركعيا كو دخه يا كو هوراي ku soo dhawaada heesti nimcay in anagu idin nageeyay Isqiga Isqiga nafaq
شوقي قلبي قلبي ناحي عشقي عشقي نفقي قلبي fanaan hadda soo kacaya een waanaga kugu soo martay qaadnay barnaamijka fanka iyo fanaanka Jib Life hadda raad raacaagi fanka halkii uu ka soo bilaabmay ilaa intan hees lagu soo sameeyin si baad u soo gashay fanka een cidad xiseenisid ku dayalahayd bal adigoo sawir yar oo gaaban ka bixinaya bulshada yar dhageysii ma soo fanka wallahi ilaa iyo muddo aad haa mikrofoon soo dhaadhe muddo aad iskaga badan baan ku jiraa talabaad aan fanku wado waxaan ka yidhiistay abtigay oo ah abwaan oo ku nool dalka Ethiopia Mustafa Cirro la yiraahdo haa ayaan ka yidhiistay ididay sida ka dalig iyaduna fanaanad weeyaan
marka muso xaggaas aan karaa fanka waxaan bilaabay deemi siiski aan bilaabay laba dikun iyo lix okay aybe bako si habeen la iska ma qaado wa qoyskiiba wuxuu qofkii aad islahayd qofka waa inaad ku daba deetid bal yada sawir yadana ka kooban ka bixay fanaankan aad iyo aad ugu deegan jiray maanta xaggaa aan ka salaamayaa iga dheereeyaa suudhan ku nool yahay xasan bila dambiil xasawado ninkaasi baan aad isku wekaysiin jiray ma dooni jiray inaan ag joogsadana laakiin nasiib darro maanta waan kala fognahay aad baan u salaamayaa laakiin annaguna ka jiblay fahaan aad baan u salaamaynaa waa xasan wado bal adigoo ku hambalyeynayo ku salaamaya codkiisii isagoo dhegaysaya waxeesa كان هذا الداب أحسنان دارين كي غاكو بانديغو محلة دولو لعدايو دولماني كالا تنطايو دم دم تن هدكو عن مريد كور كان انتا كاي منو ما توحي سيدتا هس عصب بل هس تمقعي ايجي يا عدي سميسي سيدا تكوغو حيكتا هس تكالي انا غا فرصتكو سيلينا لباد hesta kreed soo bandhigi lahayd bal magaceega iyo iyadna say ku dhalatay inkastoo aad soo sheegtay halkaad ku aftirsatay fanka iyo ciddaad aad ku dayatay tusaale ahaan aad soo qaadato bal heestan u aftirayadna waxaa tiraahdaa abwaankii la xameystigii misisiyaagii waxyaaba waa hore laloobaa jirtee oon dib u soo nooleynayna bal sida taymuso heeskanna waxa le uun isla isaga maxamed geedi buux anelka lahankana isaga un baa dareenka saaray miisigana waxaa tumay awaali maxamed awaali caska waa tahay codkuna waa isla aniga waa tahay heesta bal iyadiiyo codkaaga dalaqsanaaya heestan waxaa la dhahaa muuso hafeefta caashiqa waaya hadimadeeda kolley hafeefa hadday meesha timaada dee hamamina kama maqno haa حفيفت عاشقة هدي مديدة هو وبينك وهميسة روح الله يصو جري هالكيسة أنا قبركي وكجو بس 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 واد ما سنتا كجو هنكاغا موسو كجو هنكاغا بعد حوش عبد الله ان و هستي سوق دمبيسي حفيفتا ان ارا بو حن كوسو مرتي قادنا برنامجكا فنانك هدا هانا قلا سو كعيا فنانكي دخه يا كوي هربا cid kastana wuu furayahay maalin kastoo arbaca waxaan duubnaa barnaamijka bahda jib life oo midaysanna barnaamijka saabay nagu daadihinaysaa waxaan marti ugu nahay barnaamijka hoteelka weyn ee akasiyaas ee ku yaala sabadka badda yaro waxaan naga sugtiinba waa heestii hafeefta iyo codkiisii baxsanaa cudda hablaha روح الله يسوى جري الكيس أنا قبرتي يكبو عنك هذا حفيفت عاشقة هدي مريدة هو وبينك وهميسة روح الله يسوى جري الكيس أنا قبرتي يكبو حوينك بوحي عصا وضونك هل دورك حوله بويجا حيلك حوينك بوحي عصا وضونك هل دورك حوله بويجا حيلك أظن المامي مبسي ملاضا قاري هنانكيو هو نسلوتا يدوك الدوري وحبكي حبكيني دينتا أظن المامي مبسي ملاضا لابل هنانكيو هو نسلوتا يدوكو دوريو حبكي حبكيني دينتا
sidisa urdu bidki hogan xirkiisa hayin jacaylo keli ku heertana qabeerkiyo kago hankaaga hadhuga caashaqa urufidiisa urdu bidki hogan xirkiisa hayin jacaylo keli ku heertana qabeerkiyo kago hadis wadoy farana u heestay ida kasaro nasiibka hayibso hadis wadoy farana u heestay ida kasaro nasiibka hayibso adon ilmaamin hubsi madada gari hanaankiyo huwan asluuta hido ku dooniyo habkii habkeeni diinta adon ilmaamin hubsi madada dabel hanaankiyo huwan asluuta hido ku dooniyo habkii habkeeni diinta marwooyinka mudanayaal waxa la socoteen heestii hafeefta aan barnaamijka waxa maanta marti noogu ahaa Muraad Xoosh Cabdullaahi Muraad marti aan ku fidinay sidaad uga soo jawaabtay waad ku mahadsantahay aan hana qawaan la sara kacnay heesuhu waxay ahaayeen laba heesood oo aan kala dhicin Muraad aan barnaamijkan aan kugu soo marti qaadnay ee fanka iyo fanaanka ee ka baxaya aan Jib Life aan sideed u aragtaa maxaa si aragtay uu kugu dhaliyay waraysigaagan iyo shucuurtaada bar adigoo shacabka la wadaagaya soo waruntaada Jib Life waa wax ku soo beeray iminka maxadan ay bulshooyintan Jibuuti oo aad iyo aadna loo taageero barnaamijyadeeda waana mid fursad weyn u fidisay fanaaniinta wadankeena Jibuuti waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhawaada Jib Life ina sugeysa ayaan leeyahay waan mahadsantahay taas waxa ay tii Jib Life adoo ka faa'iideysanaya fursadan fanka iyo fanaanka ayaad isulan lahayd uu mudan yahay ood halkan ka salaami lahayd xaggan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha wadankeena mudan Ismaaciil Murgeele iyo muradiisa koowaad hore Qadir Maxamed Xayid iyo kolonelka ciidanka ilaalada jamhuuriga kolonel Maxamed Jaamac Duale iyo fanaaniinta saaxiibadeeya Yuusuf Daraar Xoosh oo ku magac dheer gasle Warsane Cabdi Diiri oo musiishana Khadir Bildis oo musiishana rag inkastoo soo koobi kareen iyo marwadeeda Zine Roble iyo awlaadeeda iyo hooyadeed iyo familkeeda aad iyo aad baan salaamayaa Muusoo adigana aad baan ku salaamayaa annaguna adigaan aad ku salaamaynaa Muraad waad ku mahadsantahay martiqaadkan ku fidinay marwooyin iyo mudanayaal inta waxaan nooga eeg barnaamijkii fanka iyo fanaanka oo maanta marti noogu ahaa Muraad Xoosh Cabdullaahi barnaamijka waxaan iga soo tabinaynay hoteelka weyn ee caalamiga ah Acacias ee ku yaala sabadka Eeron badda Muraad waad ku mahadsantahay martiqaadkii waad mahadsantahay adiga madan muuso okay bye